dowlad yuusuf maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada farshaxanka ee reer berbera waxaana uu gacantiisa ku sameeyey sawirro kala duwan sida goobaha taariikhiga ah dadka ka caanka bulshada iyo sawirro uu ka sameeyey xaaladaha dalka ka jira dowlad ayaa 40 sano u dambeeyay waxa uu ku hawlanaa sidii uu soo bandhigi lahaa hibadan uu alla siiyey warays uu siiyey telefishanka badcas ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay hibadan uu alla siiyey ee farshaxanka ama artiska waxaana uu yidhi ugu horreyn adiga aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal cabdirasaaq adigiyo in howlwadeenada kale ee TV-ga caalamiga ee badcas 24 haddii aan warbixin koobankaasi iyo farshaxanka sidiisa wuxuu ka mid yahay hibooyinka noocyadeeda kala duwan buu ka mid yahay markaas farshaxankan waa hibo ilaahay bixiyo markaas ilaa yaraantaydii waan ku fiicnaa inaan wax sawiro sawiranta aad ayaan ugu fiicnaa marka waxay igu kalifaya waxa weyn waa dareen igu jiro unoo mar kolba mar ee qabanaya sida hal abuurka suugaanta tiriya uu de dareen ugu abuuro suugaanta dareen ahaan ay ka keento marka farshaxanka ilaa yaraanteed waan ku fiicnaa haddii noqoto iskuulka waqtigii iskuulka sooyna ximaadooyinka sawiraanta leh macalimintaana ka caawin jiro oo sawiri jiray macalmar marka qaar ay noqotoba iskuulka in wax lagu sawiro gidaaradiisa haddii noqoto geograhiga iyo historigoo kale aad baan uga caawin jiray markaas farshaxanku waa hibooyinkaas aan gaarka u leeyahay isla markaasna aan sawiro waqtiyadaadii waxbarashada ma jirtaa goobo u gaara oo aad ka baratay farsamadan mise waa hibe allagu siiyo meel alaali meel aan ka bartay ma jirto wax igu jiro uno waa hibo gaaro ilaahay siiyo un markaas meelna kamaan baran iskuulna umaan gelin collegena umaan gelin waa wuxunbay ku imanaysaa dareen kolba ay qabanayo waxaan doonaya inaan sawiro inaan sawiri karayo waan isku dayaa haddii mareyga waxmaato mar labaad mar saddexaad kuwan ku guuleystaa wallaahi dad badan baan horta sawirooda caan ka ah somalilan gobolladeeda waxaana ka mid ah ugu yaraan imika ilaa 5 qof oo aan sawiray sawiraantooda waan guddoonsiiyey anoo aan maalina kaga doonayn waxaa farxad ii ahayd sawirka qofka aanu sameeyey wuxunbay ka turjumaysaa ixtiraam aanu haya iyo dareenka marka qofka igu dhaliyay inaan sawiro deeta kabacdi waan u geeyey waan guddoonsiiyey waxaana ka mid ah guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha shirbaanka geelle waxaa kaloo ka mid ah doctor Saadna Aadan Ismaaciil waxaa kaloo ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cali Dheere waxaa kaloo ka mid ah agaasimaha hay-adda wadaniga ee Hafayoko agaasime Cabdilaahi waxaa kaloo ka mid ah Nurul Huda Cali Bonfas marka shantaa qofba qof kasta halku joogaan ugu geeyay intan fariin u geliyay marka waxay ka turjumaysaa sawirkan sawiro wuxuu kaloo u qiimo ii sii yeelanayaa markaan arko qofkii aanu sameeyey oo iga guddoomay oo ku farxay marka dhiirigelin bay ii noqonaysaa anoo aan maalina kaga doonayn hawshan waxaan soo wadaday horta igama marna mar wal meel kasta aan joogo waan gacantan kula jiraa laakiin sawirantan waxaan caadi si official u bilaabay markii aan jaamacadda dhameeyey 2016 ayaan gaar u sawiranta aan hibadii hore aan lahaaye aanan soo bandhigi jirin aan isku dayay balan aan intii hore ka yara dhaqaajiyoon soo bandhigo isla markaasna aan isku dayay inaan sawiro dadkana la wadaago si social medias dadkana aan kula wadaago oo aanay noqon hibo igu jirto aniga ii gaara isla markaasna aanan cid la wadaagin wallaahi horta waxa jira sawiranta laba qaybood weeyaan oo qayb wax weyan waa sawiranta bulshada markaad aragto waxaa ka dhex guuxaya dareenkooda marmar baan doonaa inaan kaga falceliyo sawir ahaan sawirkaasi ka turjumaya baahidii dadweynuhu qabeen iminka warshada leerkoo kale beriya dhexdaa solid la-aan lagaga cabanayo oo de magaalada leerku baqfaqtiyey ayaan sawir gacmeed ka sameeyey islamarkaasna sawir gacmeedkaasoo ah mid ka turjumaya warshada leerka maamulkeeda iyo maamulkeeda ugu sarreeya sidaanu ugu hagar baxayn shaqa aynan bulshada qeybaheeda kala duwan islamarkaasna leer tayale oo available mar walba ahaanu siinayn markaas sawir baan sameeyey kursi ku fadhiyo qofi islamarkaasna u faleemo faleemada waxaan ka dhigayey waa shicibkii faleemadu isku muday markaas macnuu dhigmiiratoo kale shacabkii miiranaya islamarkaasna leerkiina u wanaagsan yahay iyo sawir kaloon dhawaan sameeyey colaadihii ceel afweynan leeyahay xabada joojiya waxa kaloo jira sawiraanta meelaha qadiimiga ee magaalada berbera oo iyagana aan sawiray ay ka mid yihiin kaabadihii kaabada halkan shida yare iyo kaabada kasoo horjeeday dahabshiil noobiyada doonta waxa kaloo sawiray hargeysyadana laba meelood oo caana diyaaradda halka khayriyada iyo gacanta waa cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka badcas magaalada berbera shirkadda diyaaradaha ee air jabuuti geeska ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way gaala baxdaa air jabuuti
qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyay degdegsiiyey rabayo ma diyaaradeenani dalabkiina geysaan durba tigir haleeshaan dabadeed socdaal ah ducaqaba u raacdaan duddadii jabuuti iyo hargeysiya ducdeediiyo boosaaso dacalkiiyo xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo aan daaliya diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan eer jabuuti shirkadan Air Djibouti waxa aan ku doortay ee duulimaadadeedu raaxo leh Air Djibouti tayara ka doortay mi biso marxul tayaray j'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients